waxaan idinku salaamayaa salaantaasi islaamka qiimaha badan. Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinna waxaan idinku casuumaynaa anigoo ku hadlaya magaca guddiga barnaamijkan soo qabanqaabiyey xafladdan ballaaran ee taageerada soo dhoweynta iyo hambalyada isugu jirta ee lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ee dhowaantan la doortay, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota waxay caan ku yihiin jacaylka, taageerista iyo weliba garab istaagista ee dowladda Soomaaliyeed iyo in ummadda Soomaaliyeed uu magacoodii, sumcadoodii iyo weliba qiimihii ay dunida ku lahaayeen uu mar kale dib u soo noqdo. Waana sababta aan mar kasta u aragno barnaamijyada noocan oo kale ee taageerada iyo weliba gacansiinta isugu jira ay mar walba jaaliyadda Soomaalida gobolka Minnesota la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliya iyo meel kasta oo qof Soomaaliya ku jir ee uu joogo ay tirsanayaan. Haddaba barnaamijkeenna ayaa waxaan ku bilaabanaynaa ayadaha Qur-aanka Kariimka qowlka Eebbe. Waxaa la yidhi waxaan bisinka loo qaban baraka ma leh. Waxaa ayadaha Qur-aanka inoo akhrinaya Siciid Daahir, ila soo dhaweeya. وليبا وانين قرامي سنو على نيسن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. سين سلام هاي مركور دمان مرت شرفك هاكو قيب قال لي حفلة دان suurad badan may intan ku mahadnagay dhammaan dadka ku qayb galay oo ku shalkooyeen isteedada shal duwan sida Borland, Oregon, Michigan, iyo isteedadan kale nindha dhow Chicago, iyo isteedyaal badan kale aan hatan xasuusana may lahaa ha ka dhawaadaa Minnesota, may leh raayise iyona hay sharafta leh isin hanis hilqaanteen eed iyo eeda aan mahadsantin. Itan kale may eed iyo eedan kumahadnage dhammaan odayaalka aqoonyahaninta xafladdan ha ku qayb galayoon eed iyo eeda aan mahadsantin. Tan kale xafladdan walaa unan iska koynaymay buu ahaa hambalye iyo nahay tahniyad guddoomiyaha baarlamaanka cusub oo hata la dooraday intuunan ka hambalyeyna maylana isuna hambalyo hambalyo kii oo ummatowal ku bedeli Soomaali nabad ka waali intuus Ilaahay ka waala iyo rajeeyana walkala munsurun hadalkana masiinka badiyo dadka oo xafladda ha ku qayb galay oo isteedada shaldun kukoy meel dheer nin kukoy leentaan hadhawaaya ansurmi eed iyada aan mahadsantin dhammaantiin boqolkiiba boqol eed aan mahadsantin. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Sharaf weyn way ii tahay inaan caawa idinkala qayb galo xafladdatan aadka iyo aad qiimaha u badan. Marka caawa halkan waxaa lagu sharfay inaan taariikh nololeedka danjire His Excellency Ambassador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan taariikh nololeedkiisa inaan ka hadlo, taasoo iga mudnaa walaalkii oo caawa halkan fadhiya Ibraahim Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ila soo dhaweeya isna halkan fadhiya. Isagoo Ibraahim fadhiya inaan caawa, sharaf weyn bay ii tahay inaan aniga caawa ka hadlo taariikh nololeedka safiirka maantana ah guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed. Danjira Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ku dhashay magaalo madaxda Baydhabo ee gobolka Bay sanadku markuu ahaa 1977. Waxbarashadiisa heerka hoose ilaa dugsi sare waxa uu ku dhammaystay magaalada Baydhabo. Waxbarashadiisa heerka jaamacadeed waxa uu ku qaatay dalka Yemen Sanca, Jaamacat Alculuum Watechnologi, jaamacad la yiraahdo ayuu aqoontiisa heerka jaamacadeed kaga baxay, kaasoo ku takhasusay cilmiga bulshada. Wuxuu guddoomiye ku-xigeen ka soo noqday gobolka Bay 2009-kii. Wuxuu ka noqday xildhibaan dowladdii TFG-ga ama dowladdii ku-meelgaarka ahayd. Isla dowladda oo ra-iisul wasaare ka ahaa Cumar Cabdirashiid wuxuu ka noqday wasiirka hantida qaranka. 2012-kii wuxuu naqday danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga. 3 sanadood ayuu safiir ka ahaa halka,
waxyaabihii uu qabtay waxaa ka mid ah xiriirka maanta wanaagsan ee Soomaaliya iyo Turkiga. Waa safiirka Soomaaliyeed ee gaarsiiyay xiriirka aadka u sarreeya maanta. Danjira Maxamed Mursal 2015 wuxuu noqday wasiirka tamarta iyo biyaha. 2016 wuxuu noqday xildhibaan. 2017 wuxuu hadda dartan waa iska cazila hadda intaan guddoomiyaha baarlamaanka loo dooran wasiirka gaashaandhiga. Haddartana waxaa loo doortay 2018 oo ka wada bogansan inuu yahay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka oo caawa halkan inaan sugun mid bogaadin taageero iyo duco intaba. Inta aan noloshiisa ka aqaana waa nin aada aqoon u leh, waa nin fiirsada, wax walba ka fiirsada. Intaan diblomaasi asla ahayn, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka ummadda Soomaaliyeed ay u dhiibatay inuu Ilaahay ku garab galo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta u hartay isaga madaxweynaha iyo ra-iis wasaaraha inay teeramkooda isla dhammaystaan oo aan khilaaf dambe Ilaahayna tusin. Marka mascadan wuxuu yiri saaxiibkay 3 daqiiqo aan laga badin, marka guul baan u rajaynayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka reer Minnesotana waa mahadsantiin. Waxaan kaloo mahadgaar u celinayaa dhalinyaradii ka soo shaqeysa hawshan, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadki badan ay nooga yimid istaydiyada kale. Kulligiina waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shame it, take me.
sido hadal badan hama ma buxso meeshaan waxaa u nimid taageerada guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka ayaan halkan u nimid taageeradiisa aada iyo aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen taageerada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka golaha baarlamaanka ee soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan aniga hadda iguma horeyso hordhac baan sameeyey mascade ayaa iga duubay hadalka waad haysataan horey baan u hambalyeeyey waan ku culiniye horey baan taageeradeyda u hormarsaday waxaana iga duubay mascadaha hadda garabkayga taagan oon horey baan taageeradeyda u dhammaystay haddana waxaan aada iyo aada ugu mahadinayaa reer Minnesota oo lagu yaqaan soo dhoweynta iyo
sagoontinta iyo soo dhaweynta labadaba lagu yaqaan inay ka qayb galaan dhammaantood rag iyo haweenba aqoonyahan dhallinyaro odayaal aldariska aada iyo aada bay reer minnesota u fiican yihiin meeshan wax badan baan ka hadlay wax ay u duceeyeen oo ay ugu yimaadeen kalsooni ugu yimaadeen oo lagu hungooba hadda koor lama arag haddana waxaan leenahay marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan taageeraynaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka golaha shacabka ee soomaaliya aada iyo aada baa taariikhdiisa loo akhriyey ma aha nin cusub ma aha nin hadda la garan waayo anigu waxaan ka mid ahay horta muxuu ahaa reer baydhabootkan ka mid ahaa alta jubba la dhihi jiray waagii hore waxaanu nahay deris baan nahay meeshuu ku dhashay meesha anigu baardheera ku dhashay sal baydhabo ku dhashay aada iyo aada baan ugu faraxsannahay aada iyo aada baan u soo dhoweynaynaa aada iyo aada baan u taageeraynaa isagana waxaan leenahay doorashada loo doortay xilka weyn mataqaanaa soomaaliya loo doortay in ilaahay u fududeeyo baan isagana faataxad ugu maraynaa una ducaynaynaa minnesota khaasatan miyaabulus iyo labada magaalo mataanaha loo yaqaano iyo saint paul dadka soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee mataqaana halkan ee ku nool waxaa lagu yaqaan kalsooni isku duubnaan soomaalinimo ayaa lagu yaqaan waxaana ka muuqataa caawa aada iyo aada baan u soo dhoweynaynaa una taageeraynaa maxamed sheekh cabdiraxmaan maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan allah xilka u fududeeyo allah xilka u fududeeyo soomaaliya waa dhaga adag tahay laakiin waxaan u malaynayaa hadda inay daaleen oo wax maqli doonaan hadalkaas lama jeclaysan sooma waa inaanu isku dubnaanaa waa inaanu isu calo furnaanaa waa inaanu farkali foruma dhaqdo waa inaan soomaalinimada ka shaqaynaa waa inaan haddaan qurbaha ku nool nahay wixii xamarka soomaaliya ka jira dadka ugu dhib badan waxaa weeyaan dadka qurbaha ku nool marka sida xanta aan ku maqlay waa inaanu taageerada caawa meeshaan unood aan ka dhabayno aan garab istaagno dowladdu waxay ka kooban tahay golaha baarlamaanka iyo guddiga fulinta iyo madaxweynaha iyo maxkamadaha afartaasay dowladdu ka kooban tahay dadka dhallinyaro caawa meeshaan ka muuqda mustaqbalkiina waa idiin dhiman yahay annagu ka annagii hore baan u cunnay waxaad ku tashataan kuna dadaashaan aqoontiina iyo dhiiggiina iyo maskaxdiina inaad xoogga saartaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa idin salaan dhammaantiina caawa farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladan ballaaran aada iyo aada baan ugu faraxsanahay aada baan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladan hambalyada ee loogu talagalay in loogu hambalyeeyo guddoomiyaha baarlamaanka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan uma soo istaagay inaan ku dheeraado khudbadeeda insha allah waa soo gaabin doonaa waxaan leeyahay hambalyo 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 maxamed mursal waa nin aqoonyahana waa nin waddankan waddanka soomaaliya wax badan usoo qabtay asagoo ambasador ah iyo asagoo wasiir ah hadda markii ugu dambeysana wuxuu ahaa wasiira gaashaandhiga waxay u muuqataa in lagu kalsoon yahay uu yahay nin ay ku kalsoon yihiin madaxda waddanka mar walba waxay ku aaminaan boosaaska muhiimka marka waxaan leeyahay hambalyo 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 sidoo kale anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan waxaa rabaa inaan halkan kala hadlo shacabka soomaaliyeed xaqiiqdii aniga dowlad ma soo arkin
لكن waxa ogahay in dowlad ay laba dhinac leedahay dowlad xun ay dhaanto dowlad aan marka qof walba Soomaaliya ama dhalinyaro ah ama oday ah ama naag ah ama nin ah waxaan kula talinayaa in dowladu taageeraan ay ka dambeeyaan in ay caawiyaan sidoo kale qabyaalada ay ka fogaadaan Soomaaliya waxa dib u dhigay dan gaar ah ma waxa dib u dhigay waa qabyaalad waxaan aad iyo aad u jeclaan lahayn qabyaalada laga fogaado sidoo kale wadanka wax walba lagu taageeri karaa keenay lacagta leh dhaqaal u gelin karaa wadanka keenay aqoon leh u tigi karaa wadanka wuxuu ka caawin karaa haga aqoonta iyo farsamada kan kale ka nabad gala afkiisa wadanka yuusan macnaha af ku taagin sidoo kale anoo waqtan ka faa'iideysanaya fursadan qaaliga ah waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo haday ii dhageysanayaan madaxda wadanka madaxweynaha ugu sareeyo gudoomiyaha baarlamaanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya cadow kale ma leh Soomaaliya cadowgeeda waa Soomaali kan badi iibinaya waa Soomaali kan bariga iibinaya waa Soomaali kan dowladda ay ka harsan laaday waa Soomaali waxaan dhihi lahaa sidoo oday uu sheegay Soomaali way dhaga adag tahay hal qaraaco cadowga Soomaaliya waa Soomaali gacan adag lagu qabto kulli khudbadii waa soo gaabin doonaa insha Allah kuma soo talagalayna wax badan meeshan ka jeediyo dhammaantii waa mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay intay u noqon weysay sidoo kale way mahadsanyihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu
Masad, bushweynta dhamaan halkan isku timid reer Minnesota dumar iyo ragba odayaal iyo dhalinyaro aqoonyahanno iyo culuma intaba waad salaamaya assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waxaan si gaar ah u salaamayaa jaliida ka timid Oregon aan kamid ahay aniga taa ama aan kamid ahaan jirmaan dhaho aad baan idin salaamayaa oo waxmash fadhi kala bar weeyaga weeyaan caawa raamina soo raalidin barajanaya hadal uma soo istaagin ani waxaan kaga duwanahay uma hambalyeenaayo maxaa la yiraahday maxamed mursal abdirahmaan balse waan u duceynayaa waan dadaarmayaa anin xil qabtay soomaaliya xil ka qabtay hambalye ma mudna sayir anigu la taay fikirkiga gaarka weeyaan xil fudud muusan qaban xil qaran buu qabtay waan u duceynaynaa taageero baahan yahay balse runtii maaragtay hambalyo maanta ma qabataan isleeyahay waan taageersanaa shaqsi ahaan waxaan ku hormarayaa duco insha Allah waxaan leenahay ilaahay maaragtay xilka uu qabtay ilaahay ha u fududeeyo dunida akhiraba maaragtay ilaahay maaragtay amalkiisa wanaagsan ha ugu daro duco kadib waxaan leeyahay walaalkay maxamed mursal Soomaaliya hal badan bay soo martay wajiga cusub bay ku jirtaa waxyaalo badan baa sugayo
maalmahan waxaa maqlaysay maaragtay dadka qaar dhahayo maaragtay magaalooyinka inta soomaaliya maaha, soomaaliya tan maahan. Waxaasna waxaa keenay xoogaa sharci la-aan waddanka ka jirto. maanta aan caawa meeshan aan fadhino waxaa jiraan ilaa iyo maaragtay 15 hindise sharciyeeda oo maaragtay baarlamaanka la jiifaan la fadhiyaan. waxaan filaynaa in insha allah uu dardar geliya waxyaalahaas oo kale uu si hufan oo la shaqeeyo xukuumadda jirto. aan filayay inay dhici doontana xisaabtanna ku jiro isla xisaabtanaan leeyahay. waxaan kaloo la dardaarmayaa shacabka dardaarankaas isaga khwaaskaa kadib. dowlad ama baarlamaan ha noqdo ama xukuumad ha noqoto meel lama gaarto haddii aysan shacab lahayn. soomaaliya wixii maarata ka dhaaq leedahay shanuuran la qabaa shacabka waaye, annaga waaye, shacabkaaba sii kale ah, annaga qurbaha joogna waaye. haddaan dowladda wax la tari karin at least aan ka aamusno suu shaqnuur yidhi ha laga aamuso. ciddii wax tari karto ha tarto. dad yaroo waxaa jiro soomaaliya joogo oo aan iftiin kale aan lahayn aan dowladdan ka ahayn oo xamar joogo, baydhabo joogo, kismaayo joogo, garoowo joogo. annaga meeshaan joogno oo maaragtay aanan ka fikirin cunto, aanan ka fikiraynin dhaqaale, aanan ka fikiraynin hooy, aanan ka fikirin waxbarasho, aanan ka fikirin inaan facebookyada galno maaragtay aan maatana saarnaano dowladdan intay ka leedahay lugtaanay leedahay tanay leedahay. dowladda lug la qabta male, garab la qabta u baahan tahay, garab ay qabtaa, hal garab istaago. hadal idinkuma badinayo, waa mahadsantiin mar kale. waxaan si gaar a iyagana maaratay u mahad celinayaa guddigii aragtaan soo qaban qaabshay iyo maaratay muscado maaratay isna hogaamiye ka ah. aad baa idin salaama. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. bismillah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waysink salaamay salaanta islaanka. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. magaaga weyli yare casiisey madaale u diriyey eedahan dhowaayaana guddoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed mursal sheekh, eedahan dhowaayaana mar labaad iyo mar saddexaad ha dhowaa waa leena maasha allah. xafladun quruxda badan dadkaha ku qayb gelina eeda mahadsinyin dadkaha qaban qaabaya waqtiga badan ha geliy maasha allah. eedan nasinka mahadnaqaano unadhan way kale eedanka mahadnaqaane guddoomiyagaana hore maxamed sheekh cismaan jawaari usuuna sada xilka sharaftale usuun dhiibi maasha allah. maxamed sheekh mursal kolley sidii hor dhaambilanka ogaay qof oo meel eraay wadani ah wadan shay walanqobadi meel eraay dad shayna ku dhex muuqada inuu iseeye lan wadani ah daacadnimo ilkasta laka doorada inuu iseeye. haddana way eed iyo eed anka faraxsannaa maadaama uusan iqnaqadi meel unanka baahanayn iyo xilka una dowladda una kulahayn hoob ilan digil imarif la gaar ahaan. way ilaahay subxaana watacaala aan ku tuugane meel eraay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo inay guddoomiye baarlama inay wada shaqeeyo doonaan jidshoona sidiiyo fadaayan inta iyo unka hagaaga doona insha allah. una dhan qurbi joog haddii inaba eed rajayane wadanka inay eed ninka faylahaada because qof walba una noo mid ah raji leeya una dhan rajo ka noola eena ilaahay subxaana watacaala quluubtaan una dhan nin wada weela marka xilka us qaadina meel eraa ilaahay un fududaaya marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. anoo gaalay daadyeysadaw daleelna aan ruugne duurkoo ka noola gaaljarkoo ahaa gaalana in irmaanya lah in weeri gobolkoo inta ee washar ku jaray ha gobolkoo inta ee shar ku jaray ha dowladda laga taageeray walaari su-aala is warsaday way saray wantii gaala daleelo ilikdeed yahay jidkaba dareegay baa shahirina dowladdu hoba ninkoyto daleelo musku dhaafa sana dalkii maseeda soo wanta daleelo maka gadadaas way sari daf'i hiriga erey gaali manaas roogiyaha ku tabay deegaankii hamara kooyey dayuri lahay isaaray daf'i hiriga lahay isiyey dalkan waan lahay idiji oo uu ku doowa wada ha dadii ugu horta aan hambalyaynin waana ando aynin guddoomiyaha xilka hadda lindhiibi guddoomiye maxamed mursal sheekh horta sidiyaaba xil lan qaadi lan eed qaadi waaye
aadana hanu wadde badanta lang xilqaadi amaanti siirta lang amaana u lang xilqaadi hanu wayriye dawladana shaqsigo shaleedis walmu wado koro farto shaleedii folma dhigaaso hal wada taageero hal in iska kooyay gudoomiyihii hore ee xilka ku degi professor maxamed usmaan jawari way laha inta ada suubidi lan rege suubi hanu wayriye khair ijaza allah ka sii wadanka Soomaaliya sidii isin ka saaseen afartameeyadii gumeysiga ka jari gumeysigana way ku badbaadiyay dad aqoon faylan lahayna dhalinyarahaayeen lankanka weynayna 22 sano jari tumi saddex qof bilowti sidii uu wadankaas ka badbaadiyay fadeen yaan surumeen wana badbaadiyeen geega way leeyeen ku baahanya marka dhalinyarada ee dawladda ee shicibka Soomaaliyeedba in isin suruntan si wadanku la ka badbaadiyay fadi wal hanuun dhib badan way badbaadada wada shaqeyntana wal eedan fayla waye way raane Soomaala afko idinto way iska eetay idalko ilow dalaba la tahalto si way rafadi madaxweynaha wadanka Mr. Farmaajo raisul wasaaraha Mr. Khayre Maxamed Mursal khayr hoggaamiye allo ku dhigo siina wadanka hanu wala ka dhibaateysan yahay siiba dadka qurbaha roogan dawladda aan baahanin dalinnagado lin baahanya awladun dalalad deedsan in la jeeyo diintii quraanka idalsho idato la habaro la fadee dalka idadka idegaanka bal badbaadiyo la fadee waana diintana ka jarta iyo in ka horeeyta in la badbaadiyo la fadee maxamed mursal farin eed in adaga aan dira fadee hadii ilaahay ira hanu wa dhibaateysanna labaatii siyaad sanad dib ka jarne jidite dareega wana u hirin inti dawladda jarti ilaa igeegaba salaayn qayliyay ana lahay jiditeedan no hirin labaatii siyaad sanishal hirinna hal nin furay lan walba oo igeega madax ee Soomaali meelaha ku jeeda wana dadku soo ha ku jeeda difaac shoo idadnimadii waan teeganyay umudun una qabatay inta la kasoo bi labaatii siyaad san dareega shal hirin hal an furay dadka jiditee lama way kalo dib wiin ku teegana dadka yaani hadagaagan duurka leen galay dalsho la ku duugudi beerosho i xoolosho la ku dagaaji oo xirooyinka la ka ooday 24 saac hay'ado NGO ka mobile yar yar inta la siiyo $100 leen ka shabahay hal ku deeroy hal agnagoy dalkiisho beerosho i xoolosho hal agnagoy wadankan min baahan iska qabsi min baahan iski dhaganaan min baahan colaadaysi min baahan qabiilaysi min baahan badbaadi in baahanta Soomaaliya lankasta oo Soomaali ah xil ku saaran madax shaleed iyo xilmo ku saaran dawlad la sheegow sidiiba shicib waaye waa in shicibka wadanka Soomaaliya badbaadiyan an intaas ere doggo oo way aha marka ka dhibaateysan wadan shisheeye ka dhibaateysan aha marka fariinto aan dirsade dawladda oday dal shisheeye ku daalano daruufaysan baanahay dabayl iyo qabow baraf uu daboolay dalkaygi inaan u laabtaan nabad iyo dalxiis ku dakeeyaan doonayay madaxdi dawladdeenu madaxdi dawladdeenu dalkan oo nabadeeya dagaal ooga dib jirkiyo dalalka iyo midka diinta beenta ka sheegay dadka baabiinaya duc uga soo wada jeesta la dagaalama dhamaan dadala dadala oo nabad iyo nolol dugsi aan dugaashanno ku deganaana sameeya farinta sadarsade way kalo hambaliya jeediyay ha dadka hanu meelun suurada la nin iska keen kulmiyeen haqaban qaabiyeen
وانا انتيغن لباتي افرساع ان سوماليا نبت نغطو اسرطو ولا لو تدتك جيل يهم بليا انجيدي وانا كمهات سنتين وانا سينك الدعاية ويكالو ايد ان اماني داتك بابور بوباقا هكو كورين بلدكو دير انكوين ان يول فرحد الله قيب سدان داتك ولا ليو شئ هم بليا ايبوغادين ايد سورو دنبادن اسنجيدي انتين تاكو قيب قلي ايد ايدان مهات سنتين adde gal jaraas ko ha gal ka yak naga dayha inta salo dirsho dowlad assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh arado barwaqa rukuna wa agar kusimayay inta ay arado barwaqa rukuna wa agar kusimayay laabay ana halabentale bituna faraday ku eeshan laabay ana halabentale bituna faraday ku eeshan waatu umayrtana almaday awayski yo shirib gaituma inta ay arado barwaqa rukuna wa agar kusimayay inta ay arado barwaqa rukuna wa agar kusimayay laabay ana halabentale bituna faraday ku eeshan laabay ana halabentale bituna faraday ku eeshan ku asu umayrtana almaday awayski ya shirib ka ituma sobiyo dul dogliyo elba aday ku darati igaya gel ku baad aade waxay ka cabtay elmaa erfiniyo ma hasaid ali aleku ayhi aga eliyo isilay waxay ka cabtay eel warshii Rebinay
رمتي بحاي يوروبي زاي رفيقي قاعدي جاي روكي ماوي سوري كوا كرابا رجدي دايي رمتي بحاي يوروبي زاي رفيقي قاعدي جاي روكي ماوي dhamaantiin waa idin salaamay marti sharafta Minnesota meelaha ka sareeya kaymida mistiidada kaleeto waxaan kaloo halkan aan leeyahay asxaabteeda aan saaxiibada qaaliga aanahay Somali Cable iyo Universal oo caawa halkan si toos ah uga tibinayo in barnaamijkan hambalyeynta gudoomiyaha cusub Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxaan leenahay ilaahay hoosha maarta lagu idmaday ha ku fududay ana dhowr qodob baan kor istaagayaa qodobka ugu horeeya waxa waaye aan rabaa tala ahaan inaan u jeediyo gudoomiyaha cusub bacdama uu ku cusub yahay saaxadda gudoomiyinimada kow arrinta dastuurka oo hadda ayaamahan hawshiisa gacanta lagu hayo in uu ka qayb geliyo
Soomaalida dalka gudiisa iyo dibadiisa joogto oo aan lagu ekeenin kaliya dadka hadda ku heeraarsan ay Muqdisho joogo. Number 2 waan ogsoonahay muddadii gudoomiyaha baarlamaanka hore Maxmuud Jawaari uu joogay uu xilka u hayay gadaalihii dambe xildhibaanada ay laba qayb ay kala noqdeen hawshaasna hawl sahlan ma aha waxaan kula dardaarmayaa inuu arintaas xildhibaanadii inuu isku soo dhaweeyo oo maartay gacamaha isa saaraan ay hal meel uga soo wada jeestaan danaha shacabka Soomaaliyeed. Number 3 arrimaha dibadda waxaan arkaynaa maalmahan maamulo goboleedyo dibadaha iskaga soo baxayo heshiisyo soo galayo oo aan dowladda federaalka maaragtay ka haysan ogolaansho. Waxaan kula talinhayaa in hoggaanka u qaabilsan baarlamaanka arrimaha dibadda ay u yeeraan wasiirka arrimaha dibadda si loola xisaabtamo what's going on, why wasiirkii oo joogo ay maamul goboleedyada intay aadaan foreignka arrimaha foreignka ay faragashtaan, taasna inay wasaaradda arrimaha dibadda in maaragtay lagala xisaabtamo baarlamaanka hawshaas u taala. Garsoorka naftirkeeda wuxuu u baahan yahay dib u habeen, waddan aan garsoor lahayn dee ma shaqeynhayo, taana waxaa looga fadhiyaa iyadana baarlamaanka oo dib habeen lagu soo biyo garsoorka Soomaaliya. Ugu dambeyn la xisaabtanka hoggaanka amniga, that's the main issue. Waddan aan amni lahayn suu ku kala socdo waa adag tahay. Marka waxaan kula tardaarmayaa gudoomiyaha anagoo soo dhaweynayna oo positionkan uu ku cusub yahay howlahaas inuu maaragtay dardar geliyo. Waddan hadduusan lahayn amni, hadduusan lahayn garsoor, hadduu foreignka maaragtay uu ka baabacsan yahay ma kala soconay. Marka waxaan kula talinayaa insha allah in hawshaas ilaa u fududeeyo, ummadda Soomaaliyeedna u duceeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo qayb gashay aad ayaan u salaamayaa, waana idin salaamay. Waxay inoo tahay sharaf aad u weyn, sharaf aad u weyn ayay inoo tahay, maqlasan sharaf aad u weyn ayay inoo tahay dhammaanteen in aynu maamuusno xafladdan bilicdasan ee bilan kusu maamuusno afhayeenkeena baarlamaanka Ambassador Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan. Sharaf weyn iyo farxad bay ii tahay in aan ra-iisul baarlamaankayga caawa halkan ugu dabaal degayno. Waana dhaqan ee Minnesota iyo Twin Cities ay u leedahay. Waxaa kaloo iga leh dadka meelaha fog ka yimi istaydada fog oo Soomaalida ah si ay u tusaan in qarankooda hore u socdo, in dalkeennu uu dhaqaaqo, in aynu sharafkii iyo qiimihii iyo amalkii iyo rajadii ummaddeennu inaga sugeysay ee dalkeennu lahaa aynu xaqa u lahayn ummaddeennu nahay aynu helno inaynu tusno madaxdeenna in aynu tuseyno garab taagannahay lana shaqeynayno. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadcelinayaa gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Dr. Maxamed ama Professor Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari oo shaqo aad iyo aada weyn usoo qabtay dalkeenna baarlamaankii 8-aad, kii 9-aad iyo dastuurkii macalin ahaa wasiir hore oo ahaa 60 sano serviceka qarankeena ku soo jiray. Sharaf weyn iyo milge ayay ii tahay inaan u mahadceliyo. Waxaana leeyahay mudane gudoomiye shaqo aad u wadan baad noo soo qabatay, waad ku mahadsan tahay, waana kuu ognahay, dalkuna waa ku xusayaa. Noo ahaw oday raartu noo fadhiya oo taladaada iyo serviceka ummadda soo qabatay markaas dalka waa kaaga baahan yahay halkii ka sii wad. Runtii Soomaalidu waxay tiraahdaa wax ma qabta ma jira, wax yar qabta ayaa jira. Dhammaan nimankii ra-iisul baarlamaadkeena hore oo shaqooyin badan soo qabtay oo kulli magacyadooda hadday aan fiirinayo sheekh baa ku wada badan, horta southwest sheekha ka soo baxa maasha allah, sheekh Shariif, sheekh Xasan, sheekh Aadan Madoobe, sheekh Mukhtaar raxmallah allah u naxariisto, aabo weyn oo Soomaaliyeed
oo taariikhdana macna kula gundhiga iyo dowladnimada ka shaqeeyay aadayaan ma taqaana Allah uu naxariiso Ilaahay uu bariyana faatixadana umar aan inta ka bacdi waxaan gudoomiyaha baarlamaanka ambassador Mursal Maxamed Mursal u dardaaraya shaqo aad u culus ayaa sugeysa shaqada culus xilbanaanadu badanaa wax hadaanu dadka Soomaaliyeed nahay waxaanu aad u niraahnaa xilbanaanadu mooshin bay ku mashquulsan yihiin mudane ambassador xilbanaanada mooshinka bal markaan ha ku bedelaan shaqo inuu ku mashquulaan oo umada Soomaaliyeed shaqada ay sugayaan oo ay ka sugeyso umada ay dal ka sugeyso in lagu mashquulo wadankeeni wuxuu u baahanahay hay'adaheeni oo aan si fiican yani u adkeyn amniga iyo dayacan umada Soomaaliyeed oo abaar iyo roob u dhaxeysa mar abaar dadka leenayso gobolada ugu barwaaqo badnaa Soomaaliya ay wabadii marayeen ugu roob badnaa in abaar dadku ugu dhintaan marna roob dadka qaadanayo arkeena maanta waxaan u tacsiinayaa dadka reer Beledweyne iyo gobolka Hirshabeelle inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan u baahanahay inaan u kacno umadeena Soomaaliyeed halkan waxa caawa aad u badan u fadhiya waa dhalinyaro iyo haween dhalinyarada iyo haweenku waa laf dhabarka qaranka dalkeena hadeenan cashuurta bixin hadeenan inagu isu taagin hadii uu leenagu hayo inagu dhalinyaradu waxa tiin mustaqbalki bari bari manee kuwi maanta beruna waa inaan isu taagna dalkeena waa in aanu bixina halkan ka bixina qaraan qaran Soomaalidu cashuurta way ka xanaaqday hadda hor baan ilaaniga cashuurta yani kubadu nagu cashuuray baroon nagu cashuuray cashuuna cashuuraya an cashuurta naga dhaaf marka waxaan u bedelnaa qaraan qaran waa inaanu dhaqan been leenahay waa isu qaraana waa isu gurmana gurmad qaran been u baahanahay waad mahadsan tihiin in u kacno dalkeena in la shaqeeyo madaxdeena waxaan ka rajaynayaa shaqada dhamaantood inay wada shaqeeyaan in dalkani doorasho qof iyo codkiis la gaarsiiyo in xuquuqdeena cidna la isku ma casumo dhalinyarada iyo haweenku inay isu taagaan xuquuqdooda dalkeena u baadiro Soomaaliya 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 Assalaamu Calaykum in iyara ogolaada in caawa halkani waxa la yiri Soomaaligu waa may iyo maxaatiri marka bal iyara ogolaada in caamayga inaan xogaa yar ku yara hadlo akay arti sharafta leh meel roogde malaaqayaasha dhalinyarada bilaanta magaalka fanaaniinta wariyaasha kulligiin si salaami mayba siin salaami salaanta islaamka salaamullaahi calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu salaanka bacdi kolay maylayray doob badan daang ma buusho dee hadal badan ihaan ma buusho doob badan daang ma buusho anaga saasaan rahnaa doogaas ka gaabiyaan hooy ilaahay aroo kolay hambalyo la dirahay gudoomiyaga cusub aan gudoomiye cusub abidkay ma aragna taariikhdiisa hadda in ka horeydi laakiin hal shay ka jeelaadi madii uu wasiirka difaaci ahaay madii uu wasiirka difaaci ahaay oo arintii imaaraadka iyo Soomaali meeshi in ka dareer meeli in ka darnaayti deerti yaa inta uu safagaaraha surumiya ma yareey xeradii ciidanka laga tababaraayo imaaraadka ka amar qaaday ma yareey xeradun hal hirooy ciidankan ciidan Soomaali naga daree That shows me leadership kis meel usurogu that shows me capacity kis says that shows me sida usnaan ku adigi marka gudoomiye fayla doorani dhiniga kala madal ka fiirayna gudoomiyagu madamada weynaga wadanka kama qanyi yaani dadka gudoomiye baarlamaanka leel iskeli hay'adda inkasaraayto wadanka Soomaaliya maamulahayta ninka gudoomiye in hay waay madweynaga madu wadanka in roogna ninka madweyna wadanka ka ehwa taas macnaheedu ma ibwa wadanka dhangankii galanta ka haywaan runtii nan macquul ayaa la dooraday saafilahay nankii isku horeeyna in marqna jawaari aw jawaari aw yaanu eraane aw jawaari aw ilaahay sagootiya kulayn artiisa la dhawaymado laakiin marqna walbadan ha goobadi nan faylahay khair ilaahay asiya mar suuna eedi eeda inka mahadnagaan intaas ka badi intaas ka bacdi may fadhay hal daqiiqo inta dhalinyarada reer Arlaadi fariin indira reer Arlaadi may lukwada oo markaas ma iraane reer Arlaadi
meeshaa tagtid waxaa la yidhaahdaa dadku ma yidhaahdaan reer bay dhabaanahay ama reer bokol baanahay ama reer halkaasan lama yidhaahdo markaa eeriyada aad joogto waxaa la yidhahdaa reer arlaadi qofka reer arlaadi baanahay markuu yidhahdo macnaheedu waxaa waaye maaha qabiil ma ah dad gooni ah ma ah dad meel iskurursoo ma ah reer arlaadi unumaynkasaani dad kasta oo deegaankaaska dhaladii ama qof kasta oo af maaymay ku dahowow sheekadu lamaadu gelisheeni qabiil waaye laakiin waljar owin ma ah reer arlaadi baa sax ah ana baydhabo ka dhaladii inta dhanka ku ha ka koray madi ana baydhaworoogi hadda ka hor may leeraynankuwa indhoolahaadi jar indhoolaaanka dhaladii halmaraa ilaahay marjeyuse oo lixdan jar ah yaa indhool in furi mudo walaagii us inku horayuse ariga diigoo haay madaasaa may leeray turki iyo ameriki iyo faransiiski yaa maraakiiba gadoontii dagaalaa dhii dhulgiriirad ya leere usmeeray diigoose kahaay diigoose kahaay yaare an madi ana baydhaworooga madi laera xaafada kaaraan iyo magaalada muqdisho magaalada burca ayaa dagaal ka dhacay magaalada hargeysa ayaa biila-aan ka dhacday fatahaad baa kasoo daatay baledweyne may arin jarne ila baydhabose kahaayti meel kale una kasaani macnaha macnijee maybu waa adduunye kale una kasaani ma jarta baydhabo maybaa ka helaana iskoolkan labiskan magaaladan cimilo faylahayta beled eed in qurux badan ahaayo maybaa laka dhisay suurado ka lahayta qabiil mahayn reer arlaadiya suurad ka lahayd reer arlaadiya wadaroogi reer arlaadiya macno kaleta eedanka mahadnaga shariifka shariif sheekh xasan hadda meeba gobolkas ay sidii hore hadda saan fiiri meeba sheene tobabargeela tobabargeela dadkii gobolka bunooniga dheeli jiryahay sportska hadda baydhabo mudo kooyaan south west meelaha deereen ninka soo gaarsiiyo waa dadkii gobolku walhaka baradi haindeli haddana lahakanagi waay malaayiin saas ah yaa beledkun siina roogaan malaayiin saas ah yaa ameerika roogaan maybaa faday nadariyada soomaalida dhan qaadadi oo ah ila wala ka fiiriyow nankun hoosiyad in hayna xeer baydhow ma ah sagaal ho in haynana bokol maseedo kor iya doojaro ma ah laraas weydiinooy reer arlaadi baydhabo may baydhabo jannaay keetaa reer arlaadi keeta reer arlaadi oo in roognana abaarlay ka jaraan maatintin asalaamu calaykum assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaan akhyaarta sharafta leh dhallinyarada culimaoodiinka adeeradeena aabayaasheena dhammaan gabdhaha walaalaheena ah hooyooyinkeena dhammaantiin waa salaamantihiin salaantaasoo ah salaanta muslimka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu mar labaad iyo mar saddexaad anigoo ku hadlayo magaca dhallinyarada qurbajoogta ee soomaaliyeed gaar ahaan magaalada portland oregon waxaan halkan salaan iyo boogaadin hambalyaan aan ugu dirayaa guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay caawa inaan halkan kula kulmay asxaabtaydii hore inaan halkan ku soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka sidoo kale waxaan salaan u dirayaa salaan khaasa ex guddoomiyihii hore dhammaan waxaan kaloo salaan u dirayaa madaxweyne farmaajo waxaan kaloo salaan u dirayaa khayre waxaan kaloo salaan u dirayaa cid allaale cid xil ka haysa dowladda soomaaliya iyo meel walba ay soomaali joogto waxaan aad iyo aad aan u jeclaan lahaa dhallinyaro fara badan oo xil badan haya inaan arki lahaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan caawa halkan aan soo istaago ummaddan sharafta leh quruxda leh hortooda aan ka hadlo mar koowaad iyo mar saddexaad waan idin salaamayaa hadalka kuma sii dheeraanayo halkan keliya waxaan u soo istaagay inaan jeediyo salaan iyo boogaadin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu bismi illaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaan dadka meelayniska kooyay gabro suurado leh iyo dhallinyaradan iyo odayaalkan iyo akhyaartan beelayniska koynta dhammaantiin walisiin lahaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaam bacdishe meelo waliniska koynay inuu hambalyo iyo ducaan darna guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka
aan sidaas dartiye dad badan oo wali jiray meel dheer ku kooy Portland Oregon aan naftay meel dheer ku kooy San Cloud magaalo dheer oo ku kooy iyo naftii hal saac lan dareere ah lan walba meelaha meel isku ku kooy hoba meel dheer la sheegay dad badan aan safar dheer gali markan way lahaa horta safarka isiin ha galeen eedaas in kamaad nagaana maadaama xafladdu suurto la isiin ku qayb galeen barshiyoon isiin qaban qaabideen oo macnaha isiin ha diyaaradeen inay xafladdu meel ka qabsanto sidaas dartii Soomaalidu wali leeray inta badan doolay hayaas doowal ma taraw intii la hadal koro wal hadali gudoomiyaal badan baarlamaan ahna mareen madaxweynayaal ahna mareen wal qabad iyo anbaahanta Soomaaliya geek bladweyn baar dheer meel walba fatahada ku dhidi ana magaagay wali leere maxamed axmed saalax doonyaale wali ahaa reer baar dheer wali ahaa reer baydhow wali ahaa reer buur wali ahaa reer bakool xudur weejid qasa dheer ufuro diinsoor saako meel kasta oo arnaadi ah deegaankii meel aan ku kooyo way marka sidaas dartii gudoomiyaha wali lahaa howlbanaa kiintaale ilaahay kiin fudusay lan Soomaali xillanka dhiibina de xaal shee ilaahay le og mu'arad badan najar oo meel raay dowlad diide dad badan oo dowlad badan ka jarna jarta ilaahay xanaas ko qowda de marka u sii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ilaahay tawfiiq da waafajiya kullu shay dad iska duuban oo isku meel walan wada ilaahay ku heela tan kala meel raay soo Soomaali geeka xaaladda iyo kasugun tortad sida hor dhaanta geekan iyo dambayti Soomaali 2002 gi halse ilaahay ogaa geek meel feelan marahayti ilaahay hor si wadan meel iyo dad roogta meel ku feelan ilaahay deersiya aan duceynin dadka Soomaali roog dadkan uu lang lang ku jarna male Soomaali dadkana dawladda aan baahayn una naftaana macnaha qurbo joogta naftiya ba dawlad Soomaali in iyo ka dhalat dadka koow aan baahan qurbo joogta way sababtoo ah dhibaato badan ka haysta dhaqanka barafka nololo cimilada meel walba dib ku haysta dadka lan dalshay kumaara maaw majara inkastoo aan meel markeena Afrika roogi Soomaaliyana roogi ma dowleyhooda dhooftaan ka naqto ana qalbiga ka jartay laakiin hadda hilow ay hayaa wallahi bag ma siin shabaab hilow ay hayaa hadda wan gaal aan hilow yarto koy gaal ma adoo toota qalbiga ka jartay ebedkey gaal koy weel dhoy qalbiga ma galna ka wadhay ono lole lole adoo jarna erag laakiin hadda koy gaal ma weel dhato arraad inta aad seeta baadi ma dagto hadda qalbiga ka jartay wallahi bag ma siin sheego si aan gaal jeeladi maadaama aan arag waay gaal wantis luwada iyo neef gaal adareero hadda qalbiga ma ka jartay arraad koy seew gaal adoo baadi dag ya qalbiga ka jartay taasna kullay insha Allah inaana deera doono malee dhalinyarada dhamaan siin salaami do badan walba faa'iido ma leh walqabada lan baahan yahay lan walba oo dawladda qulaag ad ka taageero karto meeriyaha hooda ka taageero karto hooada dhaqaale ka taageero karto hooada xoog in jeeyo karto iyo hooada cilmaada barata in jeeyo karto Soomaaliya geeka dawladda ay taageerin baahanta dadka galnaa is qabsadeen Soomaalida wali arasay dad madalana dala dhaladi ana arradi ku kooy reer arradi aha meel kale aan jeedna male arradi aan nagaa insha Allah bismillaahir kariim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dhamaantiin wa mahadsantihiin soo imaatin ka caawin isugu nimi xafladan qiimaha badan leh oo loogu soo dhaweynayo laguna sagootinayo in gudoomiyihii baarlamaanka hore laguna soo dhaweynayo gudoomiyaha cusub aad iyo aad baan u mahadsantiin aw halkan dad badan ba ka hadlay waxaan u maleynayaa anigu hadal badan malihi waayo Mascad wuxuu sheegay inuu gabagabadii la joogo mar hadii gabagabadii la joogo marka inaana wax badan meesha ku hayn buu ogaa marka sidaas u maartay gadaal ayuu dhigay laakiin hal arin aan dheerahay bay dhawo taariikhdeeda si fiican baan wax uga qaanaa ragii maxaatirida oo meesha ka hadlay caaw reer bay dhawo waa dad beerilay ah u badan oo beeraha aad u tabacda marka nin odaya wuxuu ugu yiri anoo bay dhawo jooga aabahay bakaarta salkeeda ma arkin aabihiisna ma arkin laakiin aniga arkay ninkii wuxuu soo gatay geel si uu maadaama bakaartii meesha ay ka baxday bakaarta markaa in jilciyo dadka maxaatirada ku hadla waxa weeye waa masagada oo meel maaragtay bakaar la gashado oo lagu kaydsado oo waqtiga munaasibka la cuno ninkii geel buu soo keenay laba neef buu gatay marka
labadii neef markuu gatay intii lacagtii uu maalintii shoob garaysan lahaa uu habeenkii wuxuu yidhi caawa joog beri subax marka wax gado. habeenkii buu marka wuxuu seexday magaalada waa ka baxay meel geeskeedaa u seexday tuugaa heshay marka odagu maantoo dhan buu geel gadaayey suuquu ku jiray waa daalay lacagtii baa laga furtay dhagaxa loogu xiray barkintii lacagta uu barkaday marka inta laga furay baa waxaa loogu xiray dhagax marka wuxuu yidhi wuu khafiifay marka wuxuu yidhi furadeenaa haddana shiidaa iyo hireenaa marka war haba furteene haddana ma dhagaxa iyo xireen marka excellent ku leeyahay marka idinkaa sixi doona wixii kale waxaan isleeyahay caawa munaasibadda waxaa ka dhiman oo dhaqan inoo ahaa soomaaliya toosa maxaa ku dhacay caawa yaa reer baydhabo iyagaaba ahlaa maaragtay maxaa dhacay baarlamaan iyo waxaasoo dhan guddoomiyeyaashii aawa hadee dadkii hawshaas ku luqayn jiray maxaa dhacay soomaaliya toosa caawa intee ka baxday intaasaan maaragtay ku darsan lahaa munaasibadda waana mahadsan tihiin soomaaliyey toosoo isku tiirsadayey hadbakiina taag daraaney taageera weligiine soomaaliyey toosoo isku tiirsadayey hadbakiina taag daraaney taageera weligiine waa mahadsan tihiin kulley maasha allah sidiisan la socotaan mayle raayi guddoomiye cusub la dooraday marka horean hambalyeeyaana lan taariikhtiis laku sheekay waaye an walaanaka daraawma leh waqtina intasiinka dheeray ma fadaw tan lamaad maadaama urur samafal iyo barnaamij arrimaha bulshada ku shaqeeyaani laku dhawaajiyey ooka in mayle raayi fatahaad jarta wadankii dhibaato ku jarta in dadkaas la garab suruma beledweyn sifaylan lin sheegahaayo meel kasta way ka sheegahaayo masaajida lacaglinku aruuryahaayo laakiin beledo kala jaraan sida baar dheero fatahaadiyana saameytay markuun kulley mabasiinku buraarujiyey kulligiin inku qiib qaadataan barnaamijyadaas lanka lin sheego koro masaajide iyo deegaankaas in wala deersiiyey dadka dhibaataysan dadka kiiken waay geeka haysata dharlaanu walkastan baahanyin markuun wala dhibaatadaas yeen isigna ogtiin imtixaan un galantaanika kasbani waay walkalama ah markuun insha allah maybalasiin ku faday in ku qiib qaadataan dhibaatada wadanku jarta isin kaalmaytaan sababtoo ah tusaalaha ku qaada oo ku hortin ma yaala biyo yaala hunguri yaala dada meel iifad waaysan wal aamaqna ma haysadaan maybalkii aa hungurigiisan hadda aama haytaan in la deediya starbox seetan $5 gaxaw ka gadataan $5 hoo la aruuriyo dadka walaan taraas insha allah ku qiib qaada maadaama ana siyaasi in hayna dhinaca samafalkana intaasasiinku dhiirageliya ee dadkun dhibaataysan waxay ku qiib qaaday insha allah guddoomiyahan may ballana an ducayaana ilaahay isu xilkelin dhiibi an fududaay ilaahay ku weelo kii dadka mideeya ilaahay ku weelo kii dalku nisheena hayan ducaayoy lancastmarka isu tukidaa dalkii dadka an ducaynay dalkana dhammaadahay meel an dhammaadahay may og dadkana dhammaadahayaan dadka may ka dhammaadahayaan bershow baahayan dhammaadahayaan bershow ha tahriibeen bershow waddamo kale laka haysada dhulkiina dhammaadahay waxa galahay bilixa wadaraad waxa galan lahay dhibaatada horaan dareerta markuun sida la sheegay dhulku una isku leh annaqadaana mayba la faday reed qof kastan wanaagus isku bilaabo la faday hoo badan fay lahayna shakhsiyadda lankal ma fay lahaadaw markuun lankasta una isku bilownay insha allah dad faylan naqanoy dowladdaana taageernay wali faylan taageernay yacni hooba hataa wal sheegasa wal wanaage wadanka walku ku bedelaw sheek yacni wal sheegto mayka leh shal fikir diwaashid faylanta madaxweyne hooba qaldinyo sheek laakiin maybaan sheegasa an aytoy maybaan sheegasa se wal in saxaw wala la saxaw sheek laakiin hoobada position layban aayasa bireyna markii position lagsii amaanas shalay aayaase lankoo may ku dheegay todoba qof islalatee kii halboosani sharxeen halwasiira fadaayan todoba qof islalatay qabiilkoo isgeyin kulli aqoon layin halwasiira fadaayantay naqadaan koo wasiir la kuweele
lixtigal binaanka surumeen meel ra qeyr tuugway ki kiya booska lu qaadi ko kale lik bedelay ki shalay qeyr tuugway raay geek meel ra qeyr failing ki kale meel ra qeyr tuugu ki haddii xil ku qaade markuu may position label fayriye ma ah yaani samaanta qof walhay in ka sheegoy hay eroy walaan qaldin walaan hay ka bedelay wala miiska saare laakin qeyr qaldin jawaare qaldin hewel qaldin geek intaana deersade in imaaraadka inshaal doomno dadkaani gadana umadaani baabado rafaatsiin faa'ida markuu uu dhalinyarada aan may bal ku faday dadkaas meel mareen inta uu marna meel ku duban in uu marna seen marana meel ku duban yaani may ba fiiriyaan wali nohore me fiiriyaan reed aan naqadaana taariikhda wadanka wanaagii sulahay iyo horumarkii sulahay insha Allah kulli waqtigan oo dhamaade warbadana mufadaan insha Allah ida ama sitting assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. مركور إله محدث كله. إلهي عفواتك نسي أنا وأنا ما تقبل نمشى وسكينا محلة. مرك الله بات محمد هلنينا. لما ضدك حلف دان وروح بدن له كسر شقيه. iyo dhamaan ka soo qayb galayaasha ee odayaasha marasada sharaf leh oo meeshan fadhiya oo time code qiimaha badan soo galiyay sidee xafladan qiimaha lagu qayb qaadan lahaayeen salaanka dib waxaan leenahay gudoomiyaha umada Soomaaliyeed mudane maxamed sal shaad raxmaan hanbaliyo mid labaad sida walaalkeen hore u dhawaaqay waa in loo duceeyo sidoo xilki Ilaahay kula gargal lahay tan kale sidaan la socono Soomaali meel walba maanta ay ku dhibaateysan tahay Ilaahay dhibaatada naga bixiyo dibkan waa mid aanaga gacmeen aan ku sameysanay hadina Ilaahay waxaan ka baryeynaa gacmeen inaan mar labaad dib aan u celino sidii aan u midow lahayn umad Soomaaliyeed dhamaantooda hal meel wada bixi lahayn الحمد لله وحامد له إلهي سبحانه وتعالى وهذا نو غرغاري ما شاء الله هذا سدا ان لصونا اما سومالي دمانته دي كو ورقبته مدحوينه يو رئيس الوزراء يو قدوميها ومدحي ودليهين وا سدا قفو اسكو موقفه سيده بنادم هدو هل ودو ودليهي meel bala gaaraya laagsadii qof walba dhinac u sii jeedo waa horumar la yiraado ama wax oo si socda ma soconayaan Ilaahay uma toogna dhamaanteena xukuumadeena sharafta leh sidii ay hoosha loo idmaday ay u qaban lahayd anagana garabkeeda aan galno sideedaba waxa la soconaa Soomaali sideed waxa la yiraahdo 700 waa dhalinyaro taas markaati aan kanahay dhalinyaro Soomaaliyeed meel walba aan joogto waxaan leeyahay hal la shaqeeyay dawladda qof walba ha ka qayb qaato dhismaha dib u dhiska waddanka Soomaaliya xilliga mar uu isbedela wacdiga haddii lagu jiro mas xilliga haddii lagu jiro waxay tahay xilli technology wax hadda la adeegsado ayaamii hore macnaa way culusaan jirtay waayadii hore hadda laakiin nin walba asigoo gurigiisa fadhiyo asoo shaqadiisa jooga ayuu wax wuxuu ka qayb qaadan karaa dhismaha dowladda Soomaaliya maxaa uu qayb qaadan kartaa in aan wanaag badisid in dowladda mar walba la shaqeysid macnaha meediyaha ma ahan in loo adeegsado negative ama ma ahan adigoo gurigaaga jooga in ummada Soomaaliyeed horumarkooda ka hor istaagtid macnaha qolkaada afkaada waxa ugu hor istaagaysa waxay tahay meesha laga rabay in aad bogaadisid ama aysan ahayn fikrada saliimka la u jeedan lahayd waxaa loo baahan yahay in laga hor imaado ma ahan si aan hore ugu socono waa la socotaan maalin walba waxaan ku dhamaanaa badahaas waxaan ku dhamaanaa sida soo dhaafro oo kale waxaan ku dhamaanaa xiriir qaxooti oo badanahay taas maxaan oo keenay anagoo oo marba aan ka shaqeynayna midnimada ummada Soomaaliyeed waxaan leenahay madaxweynaha ummada Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka Ilaah subhanahu wa ta'ala waxaan u rajaynaynaa in xilkooda
إلهي لو قرر قربا أنا قنا أنا لقري أستاذنا وإذن سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واته أدبو مازين إبراهيم إبراهيم مركل هلا صعب يا أدبو مازين. هذانا جبدي برنامج كي يلا سوق جاري واحد يلا سوق دويسان مت كميدا دتكي برنامج كان قرحة بدن هذا ركتين سوق قبل قابي إسلام مركاسين السورة قلي عاوة إنا إنه هل كان سكوني ما أدنو صاحب كي سيد أحمد شريف حسن يلا سوق دوي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ماركو رمانتين وسلامتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب وحان إذن كما هاد علينا يا كسو قيب قلك ما أنت نقلس وقيب كشين برنامج كان أنا أوك ما أرتي علاسك إلا ذهي إن أسبوع عدن لشقيه معلمي ويكان دقاها وررك وقت الله قادر الله إن ماشان لإماده آدي آذان إذن كهما هاد علينا يا وحان للصعودة أصحابتي دقار كمده إن عاو برنامج كنتون باللابن إن عانو قلوق دالي بلن إيقا قادرنا إمادان عاو إن ماشان نقلق إبقاتي آدي آذو مهسيهين وحاك الله أم هاد علينا يا لأن يرتك صوت سفرتي بورلان أوريغن كالين وين كاقاتي هوشن إن عاو السور تقشو meeshan sidan quruxda badan waxaan kala u mahadcelinayaa asxaabteeda kale maaragtay maxamed iyo axmed jeelani oo nooga imaaday michigan ilaa imaar soo dhareef gareenay aad iyo aad u mahadsantihiin kulli mataqaana waana soo sharaftan insha Allah taala waana la isku leeyahay waxaana waajib nagu ah mar walba inaan wanaag taageero dowlad quxootinimo kuma jiri karno 28 sano 29 sano ku sii socota إله سبحانه وتعالى وحن كبري إن سنة كان 2018 أو نقد السنة كي صومالي دب وجودا بي ما دام أهلني مدحوينه رئيس الوزراء إيو رئيس البار رئيس الوزراء يقدومي برلمان أو إسفهانسن إسكو قرنية ما أرتو حن رجينا نسلا ما أرت جان قادة دوران إن شاء الله وتعالى وحن هلكم باق وقدر يا قدوميها عصب مدن أمبassador محمد مرسل شيخ عبد الرحمن وأه قدوميها عصب فدرال سوماليا مدن قدومي واحد لصعطاء إن ضد بدن أو سوماليات قحوتكو يهين دافها الدنيا واحد لصعطاء لنير بدن إن كجيران حبسية عالمك واحد لصعطاء كو بدن إن جرد المارت مالهم بلغو هاي ودن كليبيا يسو تهريبا يان لبتاس واحد لغة بحكر كلي وحي تهي إن شروع لصو سارو waddan kan amaankiisa lagu hanan karo si dhalinyarta ay ugu dhiraadaan in wadankooda ay maarta ku samraan ugu dulqaataan insha Allah ta'ala waxa ka ugu horeeyo gudoomiyaha aan ka codsanayna waxa tahay in la dhameystiro dastuurka qabiyada ah si awood u qaybsanto sababtoo ah hadda waxa meesha ka jiro waa maarta chaos baa la yiraahdaa waxa awood ma kala qeexna marka waxaan ka codsanaynaa gudoomiyaha sharciga oo sida ugu dhaqsiyaha badan dastuurkaas in la qabiyatiro la dhameystiro maartay si wadanka u noqdo mid talaabo maartay qaado insha Allah taala aadan u maasantiin waa uga wala daalan yahay xilli dambe waaye kulliintaas ku soo gabagaynaya waxaan kala u mahad celinaya saaxiibkay deeq darajo universal tv saaxiibkay siyaad saciid saalax oo caawo dhan maartay meesha la tagna Facebook live uu ka aha barnaamijki Ismaeil baa laga daawanayay iyo wariyeheena Maxamed Mascad aad iyo aad u mahadsan tahay fanaankeena Axmed Yare Axmed Gaashaan waa nin nagu qaali ah mar walbana diyaar u ah inuu dhalinyarta uu kala qayb qaato ma aragtay hoolaha ay wadaan Axmed maanta wacnay ma aragtay wuxuu nagu yiri niyo waa saacadaha ka harsan in mar hore aad wacdaan ahayd laakiin si walba ugu noqoto waxa waajib ugu ah dhalinyarta inaan ma arto sidii doonaa u yeelo marka Axmed aad u maasanay thank you very much waxaan kala u mahadcelinayaa insha Allah taala garaadada suldaamada
malaaqiyada iyo dhamaan dadka maareeyay naga soo qayb galay caawi aad iyo aad u maasintii waana soo sharafteen ilaahay idin sharafo insha Allahu ta'ala wanaagna laga wada shaqeeyo waxa wax lagu gaari kara kaliya minnimo insha Allahu ta'ala ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu noo leeyahay wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu عقبصنا حرجاس إلى سبحانه وتعالى متكاسان كل يباننا هذا أمة سنتين جزاكم الله خير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.